halkan oo ah masaajidkiisa bahaysiga ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa salaada ciid ku oogay boqolaal shacab ah ayadoo ay goob joog ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya salaada kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyntii waxa uu dhanbaal hambalye ah la wadaagay shacab weynaha Soomaaliyeed isagoo ugu hambalyeeyay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa sidoo kale madaxweynaha ayaa halkaas waxa uu ka jeediyay khudbad nacay badan taabanaysa taasoo qusaysa siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan oo badanna farxad Allah lagu gaarsiiyo iyo dalkeena iyo madoobay iyo dadkeena oo degan iyo qulubteenu Ilaahay isu banneeyay aan Ilaahay ka baryaynaa in qulubteenu uu isu banneeyo oo qulubteenu ay saafi noqoto si aan camalkeena adduunkeena aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey dalkeenu waa dhaqaaqay waa hor u socda dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a inaanu ogeyn madayaan gob inaan nahay yaan ku kalsoonahay waana nahay qalbiga iyo caqliga gooban ka mid laakiin duruufaha kuntun ee wax xuma annagaa shalay ay soo bilaabeen maantana kuwa ka sii xun oo sharafta lahay ay nagu dulhayaan ayaa wuxuuna gaarsiiyey caalamka maanta tuulada noqday oo halka tuulo dadka degan siday isugu dhow yihiin isu maamulaan oo kale caalamkii oo dhan maanta isu maamulaaye tabciidda qurmaa ka dhacaysa waxaa la yidhahda tarsabad in lagu maamulo dalalka dhan xubnankii xubnaankana si aan loola dhaqmin aana loola dhaqmaa si fiican waa tahay oo gargaar iyo wanaag iyo kaalmo iyo wax badan oo ummadda Soomaaliya badbaadinaya ku tahay laakiin dadku uma noola inay wax cunaan bas uma noola caloosha kama nuuni inaan caloosha kusoo uma nuuni karaan baan leenahay sharaf baan leenahay cizziyaan leenahay diinaan leenahay dadnimaan leenahay maalin walba inay gacanta noo hoosanaato sax maaha amnigooda mas-uul ka ahaan hala dal xisaabo amniga halala sugo in la yidhaah sax maaha isma biiri karaana biir hala sii in la yidhaah sax maaha jabtar sabana lagu maamulaa go-aan ma laha maalin walba go-aanka waa loo gaaraa hub lama sii karo kaas looma ogola xagga kuma safri karaan kuwa ayaa ka mid ahaayey muxuu ahaa diyaaradaha ma raaci karaan kuwa ayaa ka mid ahaayey muxuu ahaayey ma in la yidhaahdo waxaan ugu kallifnaanay lianna annaga waay waa naloolahay wax layidhaahdo jirto cid noola jirto waa annaga dadka soomaaliyeed ha ogaadeen annagaa gacmaheenna isu geyna meeshaas annaga ayaana gacmaheenna isaga soo saari qaar ka mid ah shacabka halkan salaada ku oogay ayaa nala wadaagay dareenkooda ayagoo aada ugu faraxsan in maanta ay salaada ciidda ku oogaan masaajidka isbahaysiga waxayna sheegeen in ciiddan ay ciidii hore kaga duwan tahay inay isku soo aadeen todobaadka xorriyadda iyo sidoo kale maalintii ciidda waxaa halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed faamiligeyga intii maqalkeyga muuqaal taqaano dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan ciidan waxaan ku oognay ama salaad ciidda ku tukanay masaajidka isbaysiga islaamka insha allah ciidan ciiddeeda ilaahay aan u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ka hore waa u mahadcelinahay tifiga shabelle intaa kadib waa ku faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka maanta ku ciidaysanaya ama salaada ciidda usoo aaday masjidka weynka masjidka isbahaysiga runtii dareenkayga lagu soo koobi karo maalmo qeyr badan oo runtii qorxiyooda lahaa ayaan soo qaadanay maantana dabcan waa qatinkii waxaan isleeyahay waa abaalmarintii ilaahay baa ku mahadsan cimrigaas iyo caafimaadkaasi soo gaarsiiyey dalka iyo dadkaba waxaan u rajaynayaa nabad iyo xasilooni iyo wanaag iyo qurux badan iyo maaragtay in sanado badan dalka si qurux badan loogu ciidiyo bilaal kariim ha dhammaan ummadda islaamka dunida daafeeyada meel walba joogaan waxaan farxadda la qaybsanahay ciidul adxa almubaarak allah subxaanahu watacaala noo qadaray inaan maanta soo gaarno annagoo nabad qabno noo ogolaaday inaan gudano farxadda ciidda allahasaa mahad aan la soo koobi karin iskaleh waxaan leeyahay islaamka meel walba joogaan qof walbo muslim ah oo ummadda nabi maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaan leeyahay farxad ku ciida ciiddan ciiddeeda kalen ilaahay aan u gaarsiiyo
أنكون نبض قبو نبض قبو ذلك أنا الآن هو جاي هذا وفرح سنة تفيك شغلنا سلامة وحالية عيد مبارك كل عام وأنت بخير لا درينك من السوكو كرسي يجي تيجي فرح حد كم خطوة دريم كرتا صوت وحنا كسوت كمجد كوين أسبوع سجى فرح حد إذا أدم السوكو كرسي صوت ما أنت وحالكم من الحين خلنا كمد الصوماليات وحتى سجى أنت هاي لما شات عيد فرح حد وين حالان مسلمين كل سوت كمجد أسبوع سجى فرنتي وحالية مركل عيد مبارك مد الصوماليات صفي عثمان عبد الله شبل تي في مساجد كسب هاي سجى مقالة مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha